بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن ونكسن داوديال هلكن وشبل تي في برامج وامد اي موزيك او تدواد والباعة هذا هنو كلا كدا وطان تلفشن كشبل تدواد كان برامج كوحا مرتي ايقو اه عبد الجرير ري نين كان لان يرادا اه اياد ود التقانان انت بدن ايه لان يرادا اه اياد اقران اياه اي سيدو كلا انت او بدن سوشيال ميديا هجارهان ابليكيشن كا ama adiga loo yaqaan TikTok oo maalmahan dambe dadku ay ku soo badanayeen ee Cabdi Jareer ee ku soo dhawoow Shabeela TV markii hore oo ku dhawahay Shabeela TV ee markii hore ee waa kuma Cabdi Jareer horta Cabdi Jareer ee horta magaciga ma aha Cabdi Jareer magaciga rasmi ah waa Yusuf Maxamed Muxdiin ee magacani waa Nanays ay ii bixiyeen ciyaalka xaafada waa garte maadaama aan aad u dhib badnaa markaa yaraa ee beryahan dambena ee dadka social media u bateen and then Cabdi Jareer magaca wuxuu igu raacay mar aan dhalinyaro xaafada ahayn aan sameynayna isha kee ruwaayado yaryar khusul khusula marka ruwaayada sida soomaalida caadada ay u tahay magacyada ee qofku uu leeyahay ma lagu jilo waxaa lagu jilaa qof walba Nanays uu ku jilaa marka mid kamid a dhalinyarada anaa waxaa u bixiya asiga barbarooni basal meeshuu iga bixilaa Cabdi Jareer uu igu dhejiyey sida marka ruwaayada ilaahay markiis dadka aada u daawadeen ilaa hadda Cabdi Jareer way daba kacday waa gartay dadka inta badan waxay ku haystaan magacaaga saxda inuu yahay Cabdi oo Jareeran lagu raaciyay marka adu magacaas in lagugu cusidee u aragtaa marka wallaahi horta magac horta kii waalidkaagu ku bixiyay waaye laakiin mararka qaar waxaa leh magac iyo musuu maalin ku raacaan Nanaystan magacaagu ku xub badin kartaa ani hadda xafadeed tagtid ama hadda dhahdid jaamacadda dhigto kale Yusuf ha u baahanahay dadka dhan ma yaqaanaan laakiin Cabdi Jareer hadda dhahdid horaa laga soo qabanaa waa gartay haddartaanaaba haddii social media Yusuf Hebel Hebel yiraa lagu soo qabanayn Cabdi Jareer haddii la yiraa laakiin qoorta laga soo qabanayaa mid xigta markii Cabdi Jareer halkay kaaga timid iyo waa maxay ama waa kuma Cabdi Jareer ayaad warbixin inaga siisay bal taariikhdaada halka aad ku dhalatay xaafada aad ku soo barbaartay waa ku kaas ani waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho aan joogo aan ku koray aan ku weynaaday meel loogu ma tegin inkastoo aan dalxiis gooladan la dhowaan aad ilaa ay kismaay meesha ugu dheereed aan lugta dhigo waxaa ku dhashay degmada Shibis 1997 waaw hey waaw iska yaraaya anigu aaminsan lahayn 1997 inaa dhalan maxaa 1997 dhalay waaye waxaan aaminsan ay 1989 meelaasna aad alata ku qiyaasay 1997 marka ay tiri lafta la iska boodi garkir madax fudeed waaye waa gartay Cabdi Jareer goormaad ku soo biirtay dadkan isku dayday macnaha in aad qofka qoslin karto oo aad dhanka iyo majaajilnimada ama majaajilista aad ku soo biiri karto goormay kuu dhalatay wallaahi horta aniga yaraanteyda xitaa waa ahaa qof calaashan iska furfurano oo dadka ku qosliya laakiin 2013-14 meelahaas aan ku soo bilaabay inkastoo aan ku bilaabay heesaha inaan bedelo heesaha caadiga ee fanaaniinta ay qaadaan inaan bedelo oo hadba si waxaan kaba bedelo si aan dadku ugu qosliyo waxaa jirtay marka in badan markaan soo waday horta qofku mar qof maalin bay u qaraxdaa intaan soo waday 2017 markay gaartay aad ayuu u qaraxday barnaamijyadeena la bartay dad badan oo iga caawiyeen way jireen markay arkeen ay ku jiraan fanaaniin magaalada aad iyo aad oo caan ugu ah iyo dad social media saameyn ku leh waa garta marka waxyaabihii aad ku soo baxday ama ruwaayad aad dilaysa ahaato ama hees aad bedelaysa ahaato ama wax uun action aad adigaan sameeyay oo aad hal mar dee qofka fanaaniinta xitaa uun hal hees baa u gadmatay ee ku soo baxay dadka jiraaga ah hal ruwaayad baa u gadmatay ad maxaa kugu soo aad ku soo baxday oo aad caan ku noqotay wallahi ani waxaa ii gadmatay dhowr clip ama maxaa lahaa ruwaayadooyin badan waa gartay laakiin hal mid dee tii ugu horeysay tii ugu horeysay waxay ahayd ruwaayad
ama inkastoo aan life aan iskaga jirna dee marka dambe dadka ay jarjarteen oo isku dhijiyeen ay ka dhigeen riwaayad caadi ah hees oo horu qaali kiin khaalid oo dhahayo nagmay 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 ha waanu bedelay naggaas gadma la gaad gaada wareegay dumisaa iyo gacalka niyadii iyo qalbiga naagaha dhamma anigoo naas dheerna calaa kubiyaal naag tuur lahee heestaasa ugu horreysay oo ay qaraxday inkastoo kuwa dambana ay jireen waa gartay ee marka la yidhaahdo dhanka ee social mediaha oo inta badan dadku hadda dhalinyarada inta badanba ay noqonayaan waxa ugu horreeya ee saameynta ku yeesha ay yihiin dhalinyaro intee la eg ayaad saameyn ku yeelata is leedahay maxaas kugu kalifay inaad social mediaha aad caan ka noqoto wallahi horta aan markii hore ma islahayn caanaa noqonaysaa inkastoo aan fiidideen aan duubi jiray aan iska gelin jiran oo facebook si aan isku madadaaliyo maalmaha khamiista jimcadoo kale haddii aan balooni aan lahayn inaan isku madadaaliyo si aan waxun u sameeyo markii dambe dadkiiaba jeclaadayo oo waxay gaartay in nala soo weydiiyo nolol aho majaajiladiinii riwaayadihiinii qosolqosolkiinii meeye sida marka dambe aan taageero aan ku yeelanay oo calashaan nagu xiran si iyaga aan uqanacno wax badanaa u sameynay oo ruwa hadday noqoto ee heesaha la bedelay almost heesaha la bedelay ahayd inkastoo hadda fanaaniinta magaalada aan riwaayada iyo waxaas aan wada keenay waa garta marka si gaar markii la yidhaaha social media waxaad caan ka tahay ama aad caan ku tahay oo hadda inta badan bulshada markii toban qof ay wada isaga hor imaado laguu garanaya cabdijareere tiktok lagaa soo qabanayo bal ka waran goormaa tiktokan aad kusoo biirtay ma waxaad ahayd dadkii kow markoo tiktok in le hadda dhow buu soo baxay in marka hore facebook iyo aaladahaas unbaa la isticmaali jiray dadkii kow la kowsaday miya aad ahayd mise dadkii qeybaha dambe kala soo qabsa tiktok horta aaladan tiktok mar dhowe soo baxday waa ka horreeyay ani ka horteedaan jiray laakiin instagram iyo youtube iyo aan ku mashquulsanaan jiray tiktokan hadda dhow soo baxay and then dadka hore kala qabsada ma aheen horta waayo wax walba intay cusub yihiin markaa magaalada dadku oo sidsida a ku aragtad oo la bomboninayo markaas kadib le ala qaataa tiktok gadaala ugu soo biiray and then waxaana haddana dhowr iyo 80,000 iyo meelahaas oo shacbiyadan ku leeyahay waa garta marka tiktoka inaad intaas saameyn ah micnaha ku yeelato sida u aragtaadu marka wallahi horta waa waxa aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta daa jidkaa maraayo and then qof walba u dhahay hay dadka qaar ataa magacayga tiktoka ka dhigay baahantan dambe cabdijaraanta lagu sii bedelaya waa garta tiktok tiktok alagu salaamaha almost marka wax aad iyo aad farxad badan waa intaa qof aadan aqoon adiga uu ku yaqaano waa garta marka muuqaalkaagii kugu saameynta badnaa ee inta badan bulshada ay kasoo filceliyeen ama ugu daawashada badnaa ee aad tiktok soo geliso muxuu ahaa wallaahi muuqaal wuxuu ahaa oo cod tiktok badanaa codadku waxaa la isticmaalaa majaajilistayaasha hore ama maxaa ladhaha majaajilistayaasha hadda codkooda inaad soo qaadatid hadba wax maa maduuca maanta istaagan tan ugu qarxday waxay ahayd majaajilistaha lahaa iidaaday codkiisa maraa isticmaalayay video oo uu kaga hadlaay isheeg waxyaalaha rood calashaan nin ay isag fadhiyeen uu ka sheekeynaa markaas wuxuu dhahaa aniga waxaa gal maqaayad waxaa dalbaday raashiin muufi ayaa dalbaday ninkaaneetan wuxuu dalbaday walaa 70 xabo oo batati oo dambe maroodiga indiyo ku nool miya kilibkaasa aad ugu qarxoon laga soo falceliyay tiktok waa garta marka falcelinta bulshada markii aad kilibyadaas oo kale aad soo dhigto maxaa kala kulantaa bulshada wallaahi bulshada horta dad xun iyo dad fiican iskugu jiraan almost dadka xun maba la xisaabiyo dadka wanaagsan mar walba wallaahi dadka masajada ay soo qoraan waa kuwa aad aa ugu farxo maadaama ay dhahaan qof yo markaa wejigaaga aragno ama video aad soo gelisid intaanan daawanin ka hor aanba sii qosolaabo qofka duu intaasetu ku leeyahay anna aad aa ugu faraxsan horta qof inaan ka farxiyo qof iska murugsan oo kale qof wax nooc waxyaala kale haystaan inuu wejigeega ku farxo aad aa ugu faraxsanahay waa gartay marka cabdijareerow markii la yidhaahdo tiktoka filmada ama kilibyada aad soo dhigto dadku inta badan markii isku dayayaan markii aad riwaayad hore loo jilay ama cod qof leeyahay de markaad dib inaad isku saarto oo aad ficilkii aada muujiso aada doonayso way dhib badan tahay
marka adigu hal mar kaliya ayaad ku sameysaa ama waxaa jiraan dad in badan ku noqnoqda hees xitaa haday iska duubayaan kumanaan mar ku noqdo marka adigu dadkee ku jirtaa ama qofka halka mar isku daya kuna guuleystamiya amase waad ku noqnoqotaa si aad isu keento may horta marka waxa aad duubaysid codka horta codkaaga ma ahan horta marka hore inaad codka aad xifdisid qofku wuxuu sheegayaa ogaatid haddana aad keentid siduu u hadlaya jilinkiisoo kale ani dhowr mar aan ku celceliyaa horta wuu iga khaldamaa wuu iga khaldamaa videoga ugu badnaaya waxaan xasuustaa adiga ku dhowaad 15 jeer inaan ku celiyay video ugu badnaaya 15 jeer aan ku celiyay aan xisaabe aan ku celiyay marka dambe aan keenay sidee tahay aan u keenay laakiin dadka hadda badanaa waxay fiiriyaan way soo galaan kaamirada ay soo dhigaan fristimon wuxuu rabaa codkiina hore oo ka keeno waxaan lagu naqnaqan oo loo dhibtoonin dhedheel laguma gaaro waa gart marka adigu waxaad leedahay hadda in badan ayaan ku celceliyaa aadi aad ma jiraan video kugu adkaaday oo aad keeni weysay video ku adkaaday way jiraan ninka lahay daba casiroo kale videoyadiisa aadi aad waa isku day ilaa hadda codadkiisu ay keedsan yihiin haddii aan mar kale jaanus u helo si aan u duubo waa gartay waan keeni waaya ninkaasiite waay hadalka zaa'id uu bubsiinayaa ma qaban kartid subxaanaka yaa wax isku dardaraa markaad ilaa iyo goorma isku maxaa in badan isugu dayweysa usoo saartay videoyada wallaahi wax markaa ma ku celisid oo aad sameyneysa aad is aragtid xoogaa niijaba imaanayo and then mar kale maalin kale waa loo nastaa maanta waxaa laga yaabaa wax inaa jeceshaa inaa qortid aa qortid wixiiba ay kugu soo dhici waayeen and then markaa maskaxdaad fareysta oo degan tahay inaa qortid waa garta marka weli arrimihi tiktokga ku jirnaa inta badan maalintii waqtigaaga ma isticmaalka social media gaar ahaan aaladaha adigu isticmaashay instagramka iyo tiktoka miyaad u badan tahay inaad waqtigaaga maalinta siiso mase howlo kale inta ugu gaara ayaad qabsataa wallahi horta ani arday waxbarta ahay badanaa waxbarashada waxaa saaraa muhiimadda koowaad and then markaan xaafadda joogo waxba aan qaban aan lahayn aaladaha sida first one instagramka ayay ah oo ku jirtaa calasha meelba meesha dadka ay ka badan tahay ee ka culays badan tahay instagramka waxaa igu jirto 225,000 oo dada meeshaaseeta aan aad aa maalinta ugu mashquulaa tiktok oo gale waxaan sameeyaa khamiista iyo jimcaha oon faraaqo weyn aan leeyahay aan 2 video 3 video aan soo geliya waa ka sii cararaa instagramka laakiin maalin walba wuxuu baahan yahay wax lasoo geliyo calasha meesha hadda kale aad joogtid oo kale haddeen dadkan islamarkii waxay kasoo bixinayaan falcelin inay kula soo hadlaan aan la sii hadasho aalad waa sida whatsappka kaloo dad aa kala xiriiraysid badanaa marka instagramkan xoogga saaraa tiktokgan khamiista iyo jimcaha markaa waxaan qabta aan waay aan isku madadaaliya waa garta marka maadaama tiktokga aad u isticmaasho kelibyada shactirada ah instagramka maxaa u isticmaashaa instagramka waxaan u isticmaalaa sawiradeedoo kale inaan soo dhigo hadda barnaamijkan oo kale hadhuu markuu dhammaado qeybta ugu fiican inaan soo dhigo laashaan xasuus inay ii noqdaan berito oon dad aan dhihi karo backgroundkeyga kana sawiradeedoo kale anoo yar ilaa iyo hadda igu jiraan waa garta marka markii aan usoo noqono dhankan iyo riwaayadaha ma jiraan riwaayado aad dishay adigu riwaayad aad jila haa way jiraan riwaayad oo ay wadeen group fanaaniin ah oo ku jira cumar jaaja nadiira neyrus shaadi sharaf una xafiis xamdabilan waa ay badnaayeen adiga riwaayadaasita kheyba igaga soo aaday markii lii baahday lii soo baxay lii dhahay kheybtaasita rabnaa inaad jishid riwaayadaasita kale aan ku jiray oo weliba aniga cumar jaaja aan wax isku haysanay oo aada u aada u qaraxday waa garta marka maxay ku saabsanayd riwaayadaas adiguna maxaad u qaabilsanayd ma nooga sheekayn kartaa riwaayadda waxay ku saabsanayd fanaanka cumar jaaja wuxuu isku shukaansanaa waa fakhiir uu dan yar yahay haddana wuxuu isku shukaansanaa nadiir neyrus shaadi sharaf iyo mun xafiis labo marka waaba la ogaabo saddexa marka wuxuu kusoo dhici doonaa dabinkeyga ani saaxiibaan inaanay asiga mar walba wuxuu imaan jiray marka gurigeygu inaan ku shukaansan jiray marka maalinta dambe siduu soo waday wuxuu ku keekeenaynbo aniga oo markaas mun xafiis oo aniga shukaansanayno maanta wuxuu taagan yahay mun xafiis ay balansan guriga anigu shukaansanaa meesha marka xoogaa taa isku farasaaray waa gartay qaybtaas aa qaabilsanaa daawadayaasheena waxaan jeclaan lahaa inaan kilibkaas aad adiga iyo mun xafiis iyo shaadi sharaf iyo cumar jaaja iyo weliba nadiir neyrus aada wada jilaysaan
قيبت هذا إنان بل أين لا داودان داودال إنتاس أنكجس نقول كليب كاس وينو جلي عبد الجرير أو تضبط كان برامج كا مرتكو أها عبد الجرير مك روايد أنا جس وتو مجرن روايد كلين تواج روايد كلين مجرن لكن ساس بدنو رمضان تيو كله روايد بدن عن جلي أو لو سابسون تهدد كم صومي عشاء بابا حس كده إني سومني هنا دنا أنا سومني روايد كسمينة علشان واخد أمريكا استاجن إنن برشيد عن لخيب النخاب ومجاجي لهان أو صدرنا واقرت هل سؤال أربعة إنك فيديو يوتيوب أو كلا دت كاستعمال وحكي كسميان إنترسي العك كفير صدان أو تيك توك هذا عن كتهاي إنستغرام عن كتهاي وأنت أسوف فلو بقلال فلو الله يرحمه أو هذه كوحرن معلنتي مرك ما جيران وح لبلاس هذه إنستغرام وتيك توك ده كعان كنا قوح إنترستي وجوجر مجرن والله إنترستي إنستغرام كلك شيء جاي لكن إلا حد ما أركن لكن أعلد وفضت وإنترستي لقى سمين كرو ويوتيوب كفيسبوك أنا كسوح فيسبوك أنا وسيدة فان بيج هذا بيتشي ده أنا من سنة لحق لك سمعيو لكن يوتيوب كأول مستقى أنا هذا يوتيوب وانا يا هرتا انترستي كسمو يوسف واقف تمركا تيك توك وكل هذا أنت سو عانا كتاعي وأنت بدون بلش عانا كتاع هذا أنا ما لها واحد انترستي انترستي ما لها واقف تمركا كلية وإن ما قع قر هذا ده كان أكمل الدرس واقف تي مركا ديرة هذو فنانين تهي سعودي أما فنانين تورا من فنانين تلحى ياد حس يساوي أنا والله برت ما دام فنانين تهدد بدن كود أنا أصحاب عن هاي لكن هدي اللي يسيروا له فنانين تهرى أنا دو اللي يستا إنك استو كون أنا اللي يستو ده يحب سب عالم كاجوان وأجرت مركا هي سها أو عاد فنان كعاد حس يسو وفنان كهرتا فنان كأحس وشيء مردعر فنانين تهرى شمر دعرا حسيا هيسي سمدة أو كجع شاي إن الدرس وقلمت وأنا إيدا وضيعش أتلا وذاك تنجع أو بلا ميزيكا أو بلا ميزيكا إن أكون راح يسمع أوكي بحنا وجع على هست بشارة دي نفتي ذا واقرت هاي هيد بشارة دي نفتي ذا بلانا نحدي قلين ولي جاي ما بيني وملابا ببلينو يا سلام بلبل كايو نار تاني بحس ذاكو هاي سيون وعم حي بدوين تاني ايو باحة توري كبخرا يها بايقين حسكا ديجين بيران شبين Bura lamari karin Benna haiska da dirin Parararararum Bini adam bata hai Bashar kula midana hai Nafku baham bane Barbar kaga ilaqabu يا سلام خيرة ده هدي موسيقى إيه صار لها عتكس بسم الله حنفلة يا بنا هل كان عيارتي بلقي يا بلها ما دام عتكس وده فنانين قاردة عاد ما صار لها محن سودي ويس عتكس فنك فنك والله هرت فنك لينقع وجراء سيدا أرسل دو كله أرسل دو كه سا أصحاب تي ده dadka qaar oo aroosyada markay ugu arkaan kadib ila soo xariiraan aroosyada waa u qabtaa sida fanaaniinta caadiga oo kale aan ugu shaqeyn inkastoo aan heese aan lahayn iminka laakiin heesii hore dadka muusigadoodii oo xayaalo aroosyada markay heesaa ka qaad maxaa kamid ah heesaa ka qaad waxaa kamid ah asluubadanay heesaa arooska asluubadanay ee keenay gardaran ladanay waxaa la yaabay keenay gardaran balna maqashii dadka gama sano Yalaw guna hurda Sida ga santari Gabari hai darta Urayna ya Kene Aha kene Aha kene gardaran
إيش والله بلاهي ما لو قلنا ما كرتم يكرادو. آه وااا شيخ الكلية. شيخ الكلية أسكت درسته. بالمركان هي سي بدلي سي عن سوق إيمان. هي سام بدلها هرت هي سام وبدني هين. هي سي وجود من بيها ده عصو خبطه. لكن أنت عادن هي سه جود قل. معك دورتين فنان هي وصوق هذا وكسو تير يتعبلي وكسو دهلي. إن هذا ده بجان جان كديكتو. والله هرت. وراسك مركا بلاوي نو كوشي انا حاسكاها قف اسكا لي بدا مركا يرابا صح واسكا لي بدنا اند ذن تيذك المركا وح ارتد انها سميسيت وح على قيمة يا مجالا وح سوكي هاي صح انا مركا بلاوي انا هي ساه بدلو مجالا ويكويرت ان دت اي هادي هي ساه بدلا انك استاذ دت بدني صبح المجالا نقول شوك هي ساه بدلو سيدي ويلك انا هنشرم بوي وكالي وصبح لكن انا مركا عن بلاوي دتك من كاسي فنان مدي حق سارين لكن أنا خيبت أنا دورتي إن عندك كل غصول سي أنا سكيا يا رهيسة وأقرتي هي سو حاجة أو هي سها بدي شيء أنت بدن أنا وحتى عن جعل هاي سيدا معنا إريض يسوق جيني سيد هي استكين جامع هي استكين جامع يا حواي هي استكين جامع يمر وين راس وخادن دين دين الله and then هي است قبل ما يقعد نيو بجرتا إنك استولس كيس ودري هي است هي وحي هيت ايه جيمس افراح بذاره هاي افراح بذاره هيت هيت انا كنت اقول لك انت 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 كنت اقول كل دين مدري بحسيتي بحيهات محنسو ودا قدنو زبطو الأباي أباي محن لبا سحن عنو بريسي هلب دلو محن لبا دونيو زبالبو أن أبي چرني أهي لبا دوني أهي محن كنو ديو خون كيسا كسو چري واي أبدن ماتشرو كلون دي إغوين لكن هدوان كبحي لفتي يهيلب كاد لهايد هدو عمر خاتسا يو لحو يهيلب كي لبحي مسكين اني ايمتي مركا وحاق بدلينا ما اهان ده انا هيست كو عيار لكن انا ددك وخصول سينو مركا اركان واقرتي مركا هساس ده قفكاس مركو سمينا انتاس بروساسي سومر ده يست موزيقا لزارة لحن ميريهي قفك قادي وقت بدن بي سومر ده اذو انتان احدا بده شي امسيكو وخالتي والاحي انا وحساس بدن بي وخالتو هست مركا ده يستبو هوريوانك بده لكرا واقرتي او ساسا عدس ساسا عدس اندن هسا وحاب بده لفنانيت عن جعلهاي وبدن عن ده يستو هسو هدان بدن بده لان واقرتي محاك سوحي لي سهك الواقرتي هي ساعه بدل لو حكجر هيس وعوالا ادم قاضي وعلشان دي رجع هذا قبلها وحجولين نمن كان عمل عاطه بسم الله نمن كلو حاجر راجع لست وحاس نمن كلو حاجر او رير اوزباك الله رير اوزباك هيس الو سمي ايغني او اه بوركا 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 إنا بدار إنا بوركا أنا لا يا بنتي مهيسة بوركو كعب صدي هوي مو عيرس عالو شيسة مدان مدكان عاشو مدكان إنا هو إيجابس واقفتي مركا هيس السحاوي هيستي بافشي بافشي ستافي لاي مسا آه كبافشي نو وحي إهلا لا يا بي وحي إهلا لا يا بي هيستي هاي مرك حواي هيسس 1 مينيت ده كو قادنيسا انت هم قش او كلي ادي اد ها قرت مرك حاكو كلفينا اد بدشي ساد ولا اسك جعل بهبيغي هو قبو حج علي او بخدا قفت الفنان نخدو انا هاد مره انا فنان نخدو لكن ايشك سان متاجلدان اي باشال كان يقول كلا وا قرت مرك قسرين تلا دهو بلشدا قال انت لا ايا كا قادن كرتا والله ادي اد وحا من سنهي حد ودنكينا ما جيرو سيدو waagu hor dawladda horo kale markuu qofka talent uu leeyahay ama majaajilista uu yahay ee majaajilada waaweyn ay gacan qaban jireen hadda laakiin waxa qof walba kaligiis u carraya aalad inuu iska sameesto kaligiis deeyo oo asiguna isoo saaro marka kaalin weyn waa ka qaadan kara hadii garab badan ah helo
وقتی، لکن هاتن انت آجوجت، کان انت لگی هست لیکرت بلشده و کار خوش لیکرت. آدی ات کان ندوین باش کلسون های، تیز کل مجاز جلد، آو حای داد وحی سمیان، این داد کل سمیان، دادن هیبو اولیهین داد کار خوش لیکران، خوف کد و عاد اصول شکینا اینو مانتن کار خوش لیکران، سید آجوج سو کل هد تالنت وای. مباهن واحد إنه ذاتك سو كوبيو أم واحد ومعنى أنا عمل إنه سو كوبيو مباهن ها قرته هيبو لي هاي ومعنى مركو هلا بس كخص اللي سيد ها قرته مرك أدي مجران ذات أنتي أظهر هن أما أتكل بده جرتي يرجلك سوي أو قرب كأب استعد أو ده هلا لا ده سمانت هير كأمانت جوكتي ده أما وكسو قرتي أدي أت ذات بدنا جرو ذات نو يك تغيرن إنك سوشيال ميديا مرکز هر مرکز سوشال می دی ملکه ای خانو وحول بعد از سوال با خصل عدوس می شد حداقل من که ایریس که علشان آدیگتید دادت سکوس و حرمان ولی عادکت های وحنا اول آدی ادوین وجوه های فنان دی حمدال نورشه و فیدیو دی دیگه جیر بیچ کیس عبدالعادل لورینا اینم یک نجیر خربه و سیده دو کل هست بدال یک نو بری عبدالتحلیل اسد فخدیت ملح ولح dad kaasi ta awal ugu haya garab weyn ugu haya magaca maanta leeyahay waa garte ee ugu dambeyntii marka waxaan ku hal su'aal baan rabaa inuu ku weydiiyo ee markii aan waxa soo dhan taariikh nololeedkaagii waxyaabaha talentigaadii aan kaga soo gudbay ee dhanka ii jacaylka marka la yiraahdo se isku tiri jacaylka isku fiicanahay waa garte ilaa heer intee إلا هير أو جيجيد للمرأة ويا هير إلا إنت هالليق بعد إسكو في عانتين جعي والله هير إلا إيو سيدي فيلمان تيندي عمضة وقالت مركة جعي الكي بوغو لي رأي أدودي إمس السنة إمس بلوت إمس مال بوغا والله إلا إيو سيدي حسنة واو كو قلت دي مالو مالك دبوغا لكن أنا أقول لك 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 أنا inoso hurtay waan kaaga mahadcelinaynaa ugu dambeyn barnaamijka maxaa ku soo gabagabeyn lahayd oo aad diiga jeclaan lahayd adiga ayaan ku diibnay talaad okay waxaan ku soo gabagabeyn lahaa asxaabteeda horta inaan salaamo asxaabteeda dhammaan intii ugu xiran meel walba tiktok instagram youtube meel walba ay xiran yihiin asxaabteeda inaan salaamo waxaa kaloo salaamayaa dad zaa'id iigu dhow oo calashaan فرصدة أبسين حتى هلا إلا بوا كيف سلامي كرت هلا كان Y3A وكله Y3A أفلانت استوديو أصحابتي ده علشان أنت إله بدمان وسلامة يا علشان ده كان هذا الشيء قبل حكيم ديهن ده كقرب خبر شديد وكجرو يجنا ويمدنهن إن هلا كان كسلامه ما دام أيهن ده كبدنا واحد يقدوه واقرت مركا رجدا هذا أو سؤال شيء أي أنا كسوق بكبينين رجدا موضوع إذا أما شق هذا درتان أكون كوك ذكرته رجع أنت هلا جيت كلامك والله رجع أدي أدوين إلا هي هير أي سومالي محمد ودن وفانتو إنك جارو هذين نخون لهن مجاجيل هذا يروح يلاه كلام هذا أمهات سنتي عبد الجرير داود يال هالقصة يوم كسوق بجبين يا برامج كيماد إي موزيك وتضبط كان مرتين وجو أها ويل كان اللي يرضى أها لو يقانو أنت بدن عبد الجرير لكن ما يعيش رسم قوي هاي يوسف شبه التي في أيات كده وأنا سن أنا وأحس في اسمان عبد الله برامج كون إذا لسه عتسيني عبد وان كايم هنعلن الناس إذا قروح بدن يا وقت هذا إنه جسوا أجيبته هذا أمهات سنتي